mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxaa si toos ah maanta loogu qaybiyay go'aanka kala duwan oo horay u soo saaray golaha wakiilada Soomaaliland. Go'aanka koowaad oo soo saaray sanadii 2003 ayaa wuxuu la xiriiray Soomaaliya, kaasoo cid kasta xiriir la yeelata Soomaaliya kana hortimaada qaranimada Soomaaliland lagu tilmaamay inuu yahay dambiile qaran. Isla go'aanka labaad ayaa ahaa mid wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyay sanadii 2012 oo isaguna mas-uuliyiinta dowladda u fasaxayay in wixii ay dan ugu jirto Soomaaliland ay kala xiriir karaan Soomaaliya, wadahadal la yeelan karaan. Qullada qoraaladan iyo waraaqahan oo qaar ka mid ah soo gaadheen telefishinka Star, sidoo kalena uu ka warbixiyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirisaaq Siciid Ayaanle ayaa ku soo beegmaysay xilli gudoomiyaha xisbiga mucaarid kooxid Injineer Faisal Cali Waraabe oo shir uu ka dhacay Brussels iskula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasoo hadal hayn ka dhalisay shacabka reer Soomaaliland. Waa kan xogaya Cabdirisaaq oo sharaxaya arrintani. Waa go'aamo way gaadheen labada gole, wakiilada iyo guurtida oo la isku yiraahdo baarlamaanka. Markaa labada go'aan, go'aanka hore waxaa la ansixiyay 12-kii bishii 10-aad 2003 dowladdii uu markaa Riyale uu joogay. Go'aankaasoo dee sheegayay cidalaada ciddii ku abtirta ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, dowlad iyo shacabba, afraad urur ama asxaab injooyo aqoon-yahanno madax dhaqameed suugaaneed iyo dhammaan noocyada bulshadu inaanay ama lagu heshiin karin dhinac ka mid ah kooxaha Soomaaliya, aanay la geli karin heshiin Soomaaliya, aanay u tegi karin, ayuu ka hore sheegayaa. 2012-kii bishii 5-aad labadeedii ayaa waxaa la soo saaray wax ka bedelaya kaabis go'aanka baarlamaanka oo dowladdii Siilaanyo waqtigeedii ahaa. Go'aankaas wuxuu sheegayaa in la taageero ka qaybgalka xukuumadda Soomaaliland ee shirka London, in xukuumadda Soomaaliland ka qayb gasho shir kasta oo loo arko daniino ugu jirta Soomaaliland kana hormarinaya Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxbannaan qaramada iyo dastuurka. Waxaa loo igbaday un oo go'aankan kale waa kaabis weeye, kan kalena waa go'aan dee baarlamaanku labaduba ay ka shaqeeyeen. Waxaa loo igmaday xukuumadda loo igmaday, laakiin cid kaloo shakhsiyaad kale looma igman, shakhsiyaad kalena kama qaybgeli karaan, laakiin cidda loo igmaday waa xukuumadda weeye. Sidaasaa maanta loogu qaybiyey maxaan ku rahdaayay xildhibaanada baarlamaanka si ay maxaan ku rahdaayay u soo eegaan, u soo darsaan, u soo akhriyaan. Intaas waxaa markaa go'aan kari talal ma la xiriiray arrintan oo gudoomiye Faisal Cali Waraabe ka qayb galay. Anugu kolli dee waxa weeyaan anugu taa waxaad weydiin doontaan, shir gudoonkaad weydiin doontaan, laakiin anagu waanu qaybinay un. Nayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa looga fadhiyaa bal go'aamadaasi la soo saaray iyo wax ka bedelka ay ku samayn karaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.